cadeyn muuji si markaa abeyso dhawaan qurux badan aad uga hesho. Intaa waad igu ogtahay. Sax sama. Hal mar igu celi dhalo cadeyntaada. Waa iga dhaafnaa. Walaal igu dambeysa inaad sidan aad u dhalo cadeyso. Haa, mar walbaan kula joogsan in kuu dhalo cadeyma. Run ahaantii xabiibti, dunidan quruxda badan ee waasica meesha keliya aan ugu jecelahay inaan ku noolaado ama si raaxo leh aan ugu hurdi karo waa adiga agtaada. Maba jiro cid kale aan ka heli lahaa farxadda, daryeelka iyo naxariista aan kugu haysto adiga. Mahadsanid. Waxaad tahay qofka keliya aan nolosha la wadaago oo aan si dhaba u jecelahay. Laakiin halmar halmid ogow, waad ku mahadsan tahay maadaama noloshayda dhadhan aad iyo xiise aad u yeeshay. Taa darteed maad igu mahadcelinaysaa? Waad u qanantay wax ka badan xamiid. Waa mahadsan tahay. Dunidan aad u jeedid aad ayay qurux badan tahay, laakiinse waxaa ka sii qurux badan qofka haysta qof uu jecel yahay. Waan gartay. Cimrigu waa ubax, noloshu waa waqti, jacaylkuna waa raxmad, ubaxuna waa udgoon. Intaas haddaan u qalmo, Najmay, xusuustaada igu qor. Maanta farxadeedu waa saa'id. Anan si kaa daran xabiibti. Qaala, run ahaantii wallaahi aad baan kugu xiisaa markaad iga maqan tahay. Markaan keligay ahayna wallaahi cidlo badan baan dareemaa. Agteeda waxaad ka tahay boqor. Haye. Mar walba oo aan kula hadlayna farxad saa'idaan dareemaa. Midda kale markaan kula joogana waxba kaaga sii daran. Waxay ila tahay inay riyooyinkaygo dhanba ii rumoobeen. Waaye. Maxaa ilaahay calaqaysa u keen daro. Ana xabiibti mid baan kaa iloobay. Maxaa? Mararka qaar waxaan aad u xiiseeyaa la kabtankaaga, la sheekaysigaaga iyo la qosolkaaga. Xitaa dabeecadaaduba way igu baahdaa. Mahadsanid. Dunida waxaad ka tahay hal qof, laakiinse qof ayaad duni u tahay. Qofkaasi yaad sidhihi kartaa? Adiga. Ya salaam. Thank you, man. Nolosha farxaddiida waxaad arkaysaa markaad haysato, waxaad ku qanacdo oo raali geliya naftaada. Reality, run ahaantii ma jecli hal daqiiqo ama hal sekend inaad iga fogaato, waayo waxaad u tahay wehel. Araggaagu keliya ayay indhahaygu iyo naftaydiba ku raaxaystaan. Macan basno inaan meesha ku dhaca dhakhtar la dhiga marata farxad darteed. Macan horta wallahi bila aad baa u mahadsan tahay. Midda kale erayadaada quruxda badan sideeraad ii tiri wallahi qalbigay aad u taabteen moogtahay. Waana ku jeclahay si xaddaaf weliba. Mid iyo kaos bixin. Adduunkan aan joogno waa mid ku meel gaar ah, laakiin jacaylkan adiga kuu qabo waa mid aan dhammaad lahayn oo weligii jiri doona inta noloshayda ka dhiman. Naftaydu maba jecla marnaba inay ku cidlayso oo meel cillay kaaga tagto, waayo waxaad tahay qofka keliya qalbigayga iyo maskaxdayda ka guuxaya. Hadda waxa igu filan quruxdaadan, dowla caddayntaadan, laakiinse waxaa kaaga sii daran iftiinka kaasoo baxaya nuurkiisa indhahayga iyo qaaday. Anaaba nasiib la adiga ku helay. Meel kastoon